dadweynaha ku nool degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa saaka subaxnimadii hore u dareeray tukashada salaadda Ciidul Fidriga oo guud ahaanba laga tukaday caalamka Islaamka. Tukashadii salaadda kadib waxay mas-uuliyiintii kala duwanaad iyo dadweynuhuba hambalyo u direen dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan bulsho weynta Soomaaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa ee maanta ee reer Shiikh iyo caalamka Islaamka oo dhan iidaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak gidigood. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in sanadkaasi taateedana Ilaahay barwaaqo, iyo waxaan ugu ducaynayaa wixii bukada Allaah shafimasala taama uga yeelo. waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr meelaad joogtaanba Ilaahay sanadkaas sanadkiisa ha inagu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Meel kastaa joogta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wa barakaatu dhammaan akhwaanka iyo muslimiinta meel walba ay joogaan adduunka afartiisa dacal. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bikhayr. Maadaama oo ciid 13 ciida la galay, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo baabuur soo gobollada ka soo raacda oo timaada gobolka Saaxil soo gasha buurta Shiikh iyo badaba. Arrintaas waa arrin aan fiicnayn dhaqan ahaan iyo sharci ahaan labadaba. Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta dadkaa dhalay in iminka ay jiraan tahriibo, waxyaabo tahriibo la xidhiidha oo waxaa la soo hoosgelinayo iyo dhaqan xumo kale fara badan. Waxaan usoo jeedinayaa waalidiinta iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ahee gaadiidka wata iyo dhammaan ciidamada booliska amniga ka shaqeeya inay arrintaa xil weyn iska saaraan. Ciid wanaagsan rabaadka waxaan leeyahay waddankayga Soomaaliland. Waxaan ku salaamayaa barakada ciid alfidriga, ayaan ku salaamayaa, waxaan ku salaamayaa gobolkayga Halbeera iyo gobolka Saaxil, degmada Sheekh aanu ku ciidnay si nabada oo wanaagsan oo khayr leh ayaanu ku ciidnay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan gobolka iyo degmadaba. bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel ay joogaanba, gaar ahaan reer Soomaaliland. waan ugu hambalyeynayo ciidda Fidriga. Ilaahay acmaashaan soo qabannay haynaga dhigo. bilcaalamiin ciid, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. ayuha almuslimuun, Soomaaliland waxaan ku salaamaynaa ciid barakaysan oo mubaarak ah ayaan ku salaamaynaa. igu kale ciidii daafaa dunida oo dhan ayaan leeyahay ciid mubaarak, qaas ahaan kuwa degmada ku nool Shiikh ayaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashifiyo barwaaqahay nagu gaarsiiyo. isku soo wada duubo tukashada salaadda ciidda ee magaalada Shiikh ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aad u degan. Saciid Axmed Tamriise, Telefishanka Caalamiga Star, Shiikh.